بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستلا فيتوريا سمبر خايا شمال باتشوكتين شركة سدحات. وعنو لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا أصابتهم مصيبة يقول رسولك إنا لله وإنا إليه راجعون له. وحيربان نصني معلمان نصني حسلونتي مقدشان كتشرني وحن نصيب درعة وحال يري حليم رجعتها عادتها قديمة مقدشو عاوة أفرتي كدب وحكد عي خرح دان تانكا قرح يرو وين على مخلي وإلا هضم إلا ميل بلغة مخلي ولينا لما سو عدين دباتد انت إلا اكتهاي وحي دادكو دمتاي وحي قاري وحي دعوة لكن قرح عوان عن بارين إنا آد ياد بانوغسو هرشي دا إن لغو نقضو أمن دردي مقدشو وقرح دعي taa waxay cadeynaysaa in ay dadku muqdisho diidan yihiin ammaanka iyo nabaddu ay dhibeyso. taa waxay cadeynaysaa in qaraxyadu al-shabaab kaliya aheen ay dadku reer muqdisho iyaga laftirkooda ee diidaya inay hub ka dhigaan ay ka dambeeyaan qaraxyada maanta soo cusboonaysiibay. maxaa dhacayday maalin walba hodheel baa lagu shirayaa, mudulood baa shirayo, dagaal baa la afuufayaa, meediyada laga qeylinayaa, daar cariso iyo waxaasi waxbay waxay yihiin maleh kaabi jadal iyo carabi waxay yihiin maleh. laakiin shacabka muqdisho maantu dantiina weeye howsha ay dowladda waddo in hub la dhigo. haddii hubka la caruuriyo nabad la helo, waxaa bilaabanayso in qofka uu si xor u shaqaysto, waxaa bilaabanayso horumar, waxaa bilaabanayso in ay ummaddu amuuraheedu raadsato, ay danaheeda ogaato, ay cibaadaysato, ay bil ramadaan waay, bil kheer waay, ee dilka iyo dhaca iyo boobka uu yaraado. haddii laakiin oon hubka la caruurin, waxa ka dambeeya waxan oo dhacay weeyaan. waxaa kaloo jirto oo ay soo gaartay ii sheegeen ciidamada bisha kowdeeda in lagu tala jiro in meelihii goobihii aan ka soo hadlay in dib loo geliyo hubdhigid la suubinayo shaamil ah oo muqdisho dhan ah. markuu annaga waxaan soo dhaweynaynaa dagaalka lagula jiro dadka hubka sita. waxaan soo dhaweynaynaa nin walboo hub sito magaalada dhexwareegaya, haduu askari yahay iyo haduu yahay ilaalada qaaska ee tujaarta iyo wax walbo, waxaan soo dhaweynaynaa in hubka laga dhigo ee ilaalada waddanka iyo dalka ay dowladdu sentraalka mas-uul ka noqoto ee amniga muqdisho soo celiso. waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa mar kale qaraxii maanta ka dhacay muqdisho waxa weeye arrin aad u xun oo laga naxo haddiiba uu imanka iyadoo hub la aruurinayo qarax dhacayo qarax soo laa. marka waxaan odhanaynaa shacabka soomaaliyeed ka fiirsada in xasilaanta muqdisho ay tahay dantiina. maanta dadka wadooyinka ku dhimanaya waa adinku, dadka qaraxyada lala baygsanaya waa adinku, nimankan siyaasiyiinta dowladda gawaari qafilin bay ku socdaan, villa soomaaliya degan yihiin, hodheelaa lagu ilaaliyaa. waxa dhibaatada ay gaarayso waa qofka maskiinka ee shaaraca jooga, shaaraca maray. taasi aad baan uga soo horjeedaa. marka soomaaliya waxaa loo baahan yahay in bandow lagu soo rogo oo si hubka si daacadnimo loo wada aruuriyo. maxaa dhacay leh dee ma dhici karto in mar walba la sheego inuu qarax jiro. aawe nabad sugiddii, aawe baliiskii, aawe istikbaaraadkii, aawe shacabkii dowladda la shaqayn lahaa. gaarigan isnidaaminaya la qarxinayo miyaan la arkayn, miyaan la garanayn, ciddii wadato, ciddii ka dambeyso, halkee lagu soo cabeeyey, xaafadee ka yimid, yaa ka dambeeyey, yaa dadkan fangareeyo, halkee iska soo abaabulaan. inta oo idil waa la baari karaa, dadku way isgaranayaan muqdisho. marka waxaa odhanayaa maanta caawa ay ramadaan tahay, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baan uga xumahay in maantu qarax dhacay, in haddana dab la afuufayo oo la rabo in la dagaalamo. marka waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa wasaaradda amniga ee maanta wasiirkeedu la afuray, la saxuuranayo askarta, uu shaaraca dhex taagan yahay, ra-iisul wasaarihii sidoo kale shaaraca taagan yahay, dowladdoo idil iska xil saartay siday muqdisho hubka uga dhigileed. waa wax lagu farxo ninkii diidana. waxaan odhanaynaa in tallaabo sharci leh laga qabto weeyaan. shacabka soomaali saa u dhantihiin, qofkaad garanaysiine hub guriga ku haysta soo sheega, soo tilmaama, dowladda la shaqeeya, dowladda la sheegaya waa shacabka. ha laisku duubto, amniga waa wax muhiim ah, waa wax adinku mas-uuli aad ka tihiin. maxaa dhacay deh dee ninka muslimka ah markuu munkar iyo facshar arko waa inuu ka hadlaa, waa inuu gacan ula tagaa, ama waa inuu ka tagaa? maadaamaad meeshaad joogtiin, waddankaa waa waddanka waa la wada leeyahay, waddankaa ilaaliya,
waxa dhibaatadu maanta haysato waa shacabka muqdisho jooga hadday baraka ciyaal yihiin hadday yihiin dad shaqaale caadi ah hadday yihiin tujaarta muqdisho hadday yihiin kuwa caasiyada wado hadday yihiin kuwa wadooyinka wax ku iibinayo marka dhibaatadu soomaalo idil bay haysataa caasimadu waa in si deg deg ah wax looga qabtaa amnigeeda amniga soo jeedinaya marka maanta la socda xamar qarax weyn baa ka dhacay oo weli layma soo sheegin wixii kale waa layla soo hadlayaan waa furay waxa la yidhi hadduu qarax ka dhacali taasina waa waxaan loo adkaysan karin ilaahayow naga qabo dadkan cadowga ummadda ah ilaahw naga qabo dadkan waa cadowga ummadda muslimka ah ee bisha ramadaan qarxinay marka waxaan leeyahay aada baan ugu xumahay innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun intii wax ku naqatayna allaha caafiyo intii dhimintana jannata firdows allaha geeyaan leh marka shacabka soomaaliyeed isku duubta u hoggaansanaada dowladda iska dhiga hubkan qurunka ee caasimada joogta in hub uma baahnidiin hastala victoria sembre qaqaayash mac salaama